aniga oo ku hadlaya magaca guddiga abaabulka iyo wacyigelinta bulshada qaranka, magaca xoogaga wadaniyiinta, waxaan maanta hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta u dabaaldegayay sanad guuradii 62 dabaaldegiisa. Runtii saad arkaysaan, waxaynu ka soo nimi burbur. Ciidamada qaranka Soomaaliyeed waa kuwii burburay 1991. Hadda waxaad arkaysaan muddooyinkan dambe uu dowladda uu hoggaaminayo mudane madaxweyne Farmaajo in uu awoodda geliyey in ciidamadu dib u dhismaan. Maanta waxaad markhaati ka tihiin inta daawanaysa iyo inta goobtaba u joogtay in dhismihii ciidamada qaranka runtii ay dib maaragtay u soo laabatay. Arrintaasna waa arrin dhiirigelin mudan dadka Soomaaliyeed. Dowlad aan ciidan lahayni waxba noqon mayso. Beryahan oo dhan waa tii ciidamika la barbaabayay oo lalahaa waxbay inqilaabayaan. Horta marka ugu horeysa yaa la inqilaabayaa? Nin jaga haystaa la inqilaabaa, nin madaxweynaha la inqilaabaa, laakiin meel cidlaa waxba laga inqilaabo. Ciidamada qaranku maanta waxay muujiyeen difaacidda iyo qarannimada Soomaaliya ayay muujiyeen. Dadka Soomaaliyeed guud ahaan waxaa deeqda dowladnimo. Qabiil ma deeqo, dowladnimaa kulligeen ina deeqda. Waxaan leenahay dadka dowladnimada raba inay burburiyaan, waxaan leenahay Ilaahay qalbigooda iimaan ha geliyo. Dadka Soomaaliyeedna qabiil deeqi maaye, qarannimada deeqaysa qabiilla wax ma taro. Waxaan inoo dhismay hadda dowladdani inoo dhistay runtii ay ku ammaanan tahay. Dowladdu waxna waa ku dhalinan kartaa, waxna waa ammaan bay ku mudan kartaa. Maanta ammaanta koobaad waxaa noqonaysa in ciidamadii qaranka Soomaaliyeed maanta ayagoo hubkoodii wata, ayagoo gutooyinkoodii ah, ay xaruntoodii ku dabaaldegayaan, waxa weeye runtii aad iyo aad farxad bay u tahay. Anigu waxaan si gaara aan ugu hambalyeynayaa dhammaan sareyaasha, saraakiisha, debleyda iyo dhammaan ciidanka xaasaska ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed ayaan u hambalyeynayaa. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.